kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa channelka xogaha wararka qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxa kamid ah madaxweyne Cali Guudlaawe oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare hadaba Fahad Yasiin ma lagu daray liiska musharaxiinta maxaase ka jira warkii maalmaha isla dhaxmarayay Guudlaawe ma ka dhabeeyay dalabkii uu u diray madaxweyne Farmaajo Haaji Muuse Suudiyaloxow oo kursigiisa tartan adag kula geli doona musharaxiin kale afayeenka madaxweyne Farmaajo oo sheegay in weerar lagu yahay dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyay khilaafka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Banaadir oo war cusub ka soo saaray amarkii lagu soo rogay isbitaalada Yardimeeli iyo Jazeera madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo si ballaaran lagu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo xilli wadooyin ka tirsan magaaladaasi maanta ay xirnaayeen qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan soo na dhawaada haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar channelka si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka alaaba halkan aanu soo gelinno aanu ku bilownay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa soo saaray liiska musharaxiinta 8 kursi oo ay Hirshabeelle ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya liiska musharaxiinta uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxa ka muuqda inuu yahay liis furan oo ay ku tartami doonaan siyaasiyiin magac ku leh siyaasadda Soomaaliya waxaana ugu adag kursiga Haaji Muuse Suudiyaloxow kursiga Haaji Muuse Suudiyaloxow ayaa waxa ku tartamayaan ilaa 4 musharax oo kale waxaana uu noqon doonaa kursi si weyn lagu tartamo waxaana kursigan ku tartamayaan 4 musharaxiin oo kale kuwaasi oo kale ah Cabdullaahi Sheekh Xasan Axmed Xasan Haaji Muhiidiin Xasan iyo Dr. Xasan Cali sidoo kale kursiga uu ku fadhiyo Dr. Cusmaan Dufle ayaa la filayaa in uu tartan adag ka dhasho waxaana musharaxiinta u taagan lagu soo daray safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan inta badan kuraasta aqalka sare ee Hirshabeelle ayaa waxa ku tartamayaan 4 ilaa 6 musharax waxaana Cali Guudlaawe uu noqday madaxweynaha kaliya ee ogolaaday in musharaxiinta ay si cadaalad ah u tartamaan channelkeena ayaa hore u baahiyay in Guudlaawe liiska musharaxiinta uu ka dhigayo mid furan sababo la xiriira cabsi uu ka qabo in dagaal uu ka dhaco Jowhar oo ay sameeyaan beelaha qaar hadii kuraasta uu senator qaar u xiro afayeenka madaxweyne Farmaajo Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu fariin ugu diray dad uu ku tilmaamay inay duulaan ku yihiin shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed inkastoo afayeenka Farmaajo uusan sheegin kuwa ay yihiin in ay faafinayaan been iyo dacayad ka dhanaa dadka iyo dowladnimada federaalka Soomaaliya haddana waxaa muuqata in arrintan ay ku soo aadayso khilaafka kala dhexeeya Farmaajo ra'iisul wasaarihiisa Roble waxa uu ku tilmaamay afayeenka Farmaajo Soomaalida maanta inay ka duwan tahay tii hore oo ay dadka baraarugsan yihiin ma caddo dadka uu ka hadlayo afayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi Soomaali iyo ajaanib waxa ay kala yihiin ama xitaa shakhsiyaad ama dowlado si kastaba hadalka Cabdirashiid ayaa ku soo aadaya iyada oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo-xileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble dhanka kale xiisad u dhexayso laba ciidan oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa ka taagnayd maanta xarunta lagu arrimiyo hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed ee Habar Khadiijo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira aagga isgoyska Juba oo ku taalo xarunta NISA ayaa timid kadib markii maanta ciidamada duufaan ee nabad sugidda Soomaaliya ay hareereeyeen ciidamo kale oo xarunta ku sugnaa ciidamada ayaa waxaa qorshahoodu u ahaa in Yasiin Farey oo madaxweyne Farmaajo xalayta uu magacaabay agaasimaha NISA in uu noqdo ay geeyaan xafiiska ugu sarreeya hay'adda NISA balse waxaa la sheegay in loo diiday in uu furto xafiiska agaasimaha laakiin uu tagay xarunta uu markii hore ku shaqayn jiray ee isla NISA ku taalo sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ah taliyaha ciidanka waran ee hay'adda NISA oo ah ciidanka ilaaliya xarunta taliska ayaa diiday qorshihii Villa Soomaaliya maanta ay ka damacsanayd xaruntaasi iyadoo xiisad muddo taagnayd kadib ay dib u gurasho sameeyeen ciidanka duufaan ciidanka waran ayaa lagu waramay in ay si buuxda uga amar qaataan Maxamed Xasan islamarkaana ay yihiin kuwa hadda haysto xarunta NISA iyaga oo taabacsan ra'iisul wasaare Roble
xaaladda ayaa wali qasan waxana dhici karta in isku dhacyo ay dhaxmaraan ciidamada ka wada tirsan hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo wajahaysa fadeexad ka dhalatay kiiska dilka Ikraam Tahliil ilaa ay haatan waxa Soomaalida ay tuhunsan tahay in Ikraam Tahliil ay ku baxday gacanta Niisa Ra'iisul Wasaare Roble ayaa qorshihiisu ahaa isaguna in maanta uu tago xarunta Niisa waxana lagu waramay in uu dib u dhigay isagoo doonayo inuu xaqiijiyo inuu sandhig ku daadanin goobtaasi Bashiir Goobana si tartiib tartiib ah xilkiisa loogu wareejin doono ciidanka duufaan ayaa hadda laga dhaadhicinayaa inay isaga tagaan meelaha ay joogaan hadii kale awood looga saari doono oo ciidamada kale ee waran ay awood u adeegsan doonaan wixii ku soo kordho xogtaasi iyo isqabqabsiga ka taagan hoggaanka sare ee Niisa oo ay awureen isqabqabsigaasi Roble iyo Farmaajo wararkeena dambe ee nagu soo aadanaya daawadayaal ku daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in muddo 7 maalin ah lagu daray waqtigii uu u qabtay maamulada isbitaalada Jazeera iyo Erdemeli inay soo wareejiyaan labadaas isbitaal afayeenka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta ay ku ekeyd waqtigii loo qabtay in lagu soo wareejiyo maamulka isbitaalkaasi balse waxa uu sheegay in lagu daray 7 maalmood oo dheeraad ah si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo la soo wareegista maamulada labadaas isbitaal sida uu hadalka u dhigay maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in 7 maalin lagu diyaarin doono qaabkii uu maamulka ula wareegi lahaa labadaas isbitaal inkasta oo ay jiraan warar sheegayo in maamulada isbitaaladaasi ay ka biyadiideen amarka ka soo baxay Cumar Filish Bismillaahir Rahmaanir Rahiim sidaan la socono 2 bisha September ee sanadka 2022 maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray wargelin ee ku socotay maamulada isbitaalada Yardimili iyo Jazeera ee ku yaala degmooyinka Xamar Jajab iyo Warta Nabada taasoo ku aadaneed in muddo 7 cisha gudahooda ay maamulida isbitaaladaasi ku soo wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8 September waxay ku ekeed waqtiga 7 cisha ahaa ee loo qabtay maamuladaasi inay ku soo wareejiyaan maamulida isbitaaladaasi si maamulka gobolka Banaadir uu u xaqiijiyo hufnaanta iyo la soo wareegitaanka maamulida isbitaalada Yardimili iyo Jazeera waxa uu muddo 7 cisha ah u kordhiyay maamulada maamulada isbitaalada Yardimili iyo Jazeera in waqti dheeraad ah la siiyo isla markaana maamulka gobolka Banaadir 7 cisho ee dheeraadka ee la siiyay maamulada isbitaaladaasi uu ku diyaariyo hanaanka uu ugula wareegi lahaa maamulada isbitaalada Yardimili iyo Jazeera maamulida isbitaaladooda sida daraadeed waxaan mar kale maamulada isbitaalada Yardimili iyo Jazeera la socodsiineynaa maadaama ay ka dhamaatay 7 cisho in muddo kordhin 7 cisho kale oo dheeri ah la siiyay 7 cishana maamulka gobolka Banaadir ay ku diyaarin doonaan hanaankii ay kula wareegi lahaayeen maamulada isbitaalada Yardimili iyo Jazeera ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyadoo si weyn halkaasii lagu soo dhaweeyay garoonka diyuuradaha General Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa waxa madaxweynaha Dani ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan golayaasha dowladda maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaaladaasi xilligii uu madaxweynaha ka degayay Gaalkacyo ayaa waxaa la xiray inta badan wadooyinka uu ku safrayay iyo kuwa soo galo madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo iyadoona magaalada lagu daadiyay ciidamo dheeraada socdaalka madaxweyne Dani ee Gaalkacyo ayaa salka ku haya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xarika jarka garoonka kubadda cagta ee Cawaale dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo xarika jarka mashaariic xukuumaddu hirgelisay iyo arrimo siyaasadeed Saciid Dani ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo dhowaan ka hor yimid habraacii doorashada ee lagu heshiiyey kadib markii ay sheegeen in madaxdu ay doonayaan in ay boobaan kuraasta golaha shacabka Soomaaliya intaas ayaana ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale waxaanu haatan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo